assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan tu wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhowaada barnaamijka xog ogaal oo halkan aan idinkaga soo gudbino islamarkaana mar walba aan uga hadalno arrimaha markaa taagan sidaa in badan oo ka mid a daawadayaasha ay la wada socdaan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya shale waxaa ku geeriyooday allaha u naxariistay cumar cabdulle shooli oo ku magac dheeraa madaalaha hobollada waaberi allah u naxariiste maalmo ka hor ayuu waxa uu ka hadlay warbaahinta isagoo sheegay in ay dhibaato soo wajahday waxaana uu codsaday in dadka soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya ay gargaar la garab istaagaan balse waxa uu ku geeriyooday ugu dambeyn magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya barnaamijka waxaan ku eegi doonaa bal taariikhdiisii iyo aqoontii iyo waxyaabihii uu soo qabtay iyo halganka uu dalka usoo galay waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya oo qadka telefoonka si toosa ugu jira ustaad axmed naaji sacad oo si weyn ay isku garanayeen iyo sidoo kale maxamed maclow nuur oo ah muusigiiste caan ah islamarkaana sidoo kale aqoon badan u lahaa allaha u naxariistee madaalihii hobollada waaberi cumar shooli labadiinaba waxaa idin leeyahay soo dhowaada waxaan jeclahay inaan ku hormaro ustaad axmed naaji oo qadka telefoonka si toosa ugu jira sidoo kale qadka waxaa ku jira oo weliba qeybta escapeka isagoo gurigiisa ku sugan maxamed maclow nuur ustaad axmed naaji soo dhowo marka hore aada ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo sida barnaamijka uga qeyb qaadanaysid bal ku soo dhowow farrintaada aada jeceshahay inaad la wadaagtid dadweynaha soomaaliyeed ee na daawanaya si fiican mayla socotaa ustaadi walaal gb waad mahadsan tahay anigoo ah axmed naaji sacad horta waxaan leeyahay inaa lilaahi wainaa ilahi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilahi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilahi raajicuun waxaan rabaa halkan inaan ka tacsiyeeyo maaragtay dad aan isku wanaagsaneen ra-iisal wasaarihii hore nuur cadde oo muddo badan saaxiib aan ahayno oon aada iyo aada isku dhaweyn dadkii horeysan ahayn asagale waan u tacsiinayaa waxaan leeyahay naxariista eebba ha siiyo caruurtu ka tegayna samari iimaan allah ka siiyo waxaa kaloona aada iyo aada asagana aan u tacsiinaya aan leeyahay inaa lillahi wainaahi raajicuun maxamuud ismaaciil xudaydi oo muddo badan isla soo shaqaynay xudaydi boqorkii kabanka oo aada iyo aada muddo badan isla soo shaqaynay oo nin qiimada ahaa fanaan oo weyn isagana waxaa leeyahay ina xudaydi allah u naxariisto waxaan haddana isoo gaari dhawaantaan isagana walaalkayna saaxiibkayga cumar cabdulle shooli yaa oo dhihi jiray madaalaha waaberi oon muddo isagana isla soo shaqaynay fanaaniinta qaranka isla ahayn yaa isagana waxaan leeyahay ilaahay ha unaxariisto caruurtiisana samari iimaan allah ka siiyo marka waxaan waa ku mahadsantihiin walaal g b aada iyo aada isagana fursadaan aad siisay nuur cadde isagana inaan halkan ka tacsiyay iyana xudaydi iyo cumar shooli walaal macluu adigana aada baad u mahadsan tahay adigiyo g b oo fursadaan siiseen oon dadkaas walaalaha iyaga ugu tacsiyeeyo waa mahadsan tahay macluw aad iyo aadan kugu mahadinayaa adigii g b b asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ustaad axmed naaji aada iyo aadan kugu mahad celinaya waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo maxamed maclow nuur oo qadka escapeka sidoo kale si toosa ugu jira maclow soo dhawow walaal g b waa dhowahay marka koowaad innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun kulligeena waa meel aan wada socono oo nabada sugeeyo ilaahay nagala dheereeyo tan labaad saaxiibkayga cumar cabdulle shooli haddaan kaa siiyo warbixin oo kooban oo yar horta shooli wuxuu ka tirsanahay intoo hobollada waaberi imaanin kooxdii xoogga dalka qeybta muusikada waxay ahaayeen 11 ruux waxaa ka nool maanta hal nin kow magacyadooda daan kuu soo tiriyo waxaa ugu wareeyey nuur jiiso
oo tuba jiri tenor saxofoon waxa ku xiga Cabdulqaadir Cali Egaal Ciro kalarin tuba jiri labo waxa ku xiga Maxamed Ciise Cabdi corneta tuba jiri saddex waxa ku xiga Cabdi Aamid kalarin tuba jiri afar waxa ku xiga Saalax Qaasim violin tuba jiri waxa ku xiga Maxamed Ciid Bagaali violin tuba jiri waxa ku xiga Qaasim Xuseen Samadi oo violin tuba waxa tuba jiri violin Cabdulqaadir Muuse oo gitaarista ah Aweys Abukar Gobe gurbaan tuba jiri Khalif Muuse oo bonga tuba jiri iyo Cumar Cabdulla Shoori intooda maanta waxaa ka nool Saalax Qaasim Naaji inta kale qaardiga qaarday dhinteen qaarne qaaday u dhinteen shaliyo ugu dambeeyey oo Cumar Shooli dhintay marka Cumar Shooli warbixin haddaan kaa siiyo oo kooban wuxuu ahay nin fanaan aad u jecel muusikada aad u jecel haddaad tiraad baro waa la sameynaa ama waxaa la sameynaa yacni aad u jecel ajis muusikada baludiis waxay ahayd muusikada kow aniga Shooli waxaan bartay kun sagaal boqol intaadan gaarin xilligaas barateen goorma ayuu ku soo biiray fanka fanka waxaa la isku raacsan yahay aniga mar uu ii sheegay laakiin shaki igaag jira wuxuu yihi kun sagaal boqol lixdan iyo todobadii aan wadaa in la qoray laakiin ninkan berigii hore wuxuu la tuba jiri dhalinyaro badan oo xaafadan Shibis Cabad Goobe iyo dad kale fanaaniin kale oo jireen oo lasoo shaqeeyey laakiin shaqada kooxda xoogga dalka waxaan u mudaa kun sagaal boqol lixdii todobadii ama lixdan iyo lixdii ayuu kooxda xoogga ku biiray marka fanka wuxuu ka soo galay dhinaca ciidanka xoogga ha kooxdii xoogga dalka uu kasoo galay oo madaxa u ahay kabtan Qaabi markaas dad badanna waa ku jireen waxaa ku jirtay Baxsalaa ku jirtay Daqruuma ku jirtay Khadiija Foodaya ku jirtay Wanaaga ku jirtay Cumar Xasan Uraay Cabdicali Baa Xalwaan maxala Salaad Derbi Sangub Maxamed Cali Kaariye Tukaale way fara badnaayeen kooxda xoogga dalka la dhihi jiray rawaad waa dhigi jireen waa beri maahan aloor anigu waxaan ku bartay markii uu kaxaanka dhashtay walada socotaa intaan waa beri la sameynin barnaamij waxaa jira la dhaho heesaa hergalay heesaa hergalay habeen waxaa tumi jireen wiig raadi Muqdisho wiig kooxda xoogga dalka Soomaaliya wiigna kooxda Hegan marka ani markaas markaasoo viisaka garaacayo marka laakiin si dhab ah waxaan isku baranay kun sagaal boqol todobaatii shantii anigoo Hargeysa joogo riwaayad waxuu keenay loo dhahay maxay ahayd gar cadaabi caasha markaasa Hargeysa kusoo dhaweeyey markaasaan aad isku baranay kun sagaal boqol iyo todobaatii lixdii markii laga soo bedelay Hargeysa oo xamaraan imidna waxaan ku kulanay waxa la dhaho Somali Jazz kow markii Shooli wuxuu taariikh weyn ku leeyahay kow Daa'uud Cali Mascaf asaa keenay fanka jowro kasoo waday Somali Jazz qayb weyn ka qaatay digi lillaahi marxuum Allah yarxam Macalin Maysar oo beziste koox la dhihi jiray jeegaan ama ibuuti buu oo kasoo waday markay baabaaday tiyaatar oo keenay kitaarka Soomaali sida logu alifo asaa bare asaa qasbi xuri beeskan dhaaf kitaarkan tun nuxuu waay iyo waxaan u mudaa haddaan qaldaneen inuu sabriya ahay iyo yarkaan ducaale yar la dhihi jiray oo noo keenay oo viso tumaay oo haddana rag fanaaniin aad u fiican ah waa tahay marka dhinaca muusiga ayuu u badnaa jiray markii hore oo muusiga qaybihiisa kala duwan ayuu ahaa dadka sida aadka u tuma heesaha dhankooda goormo ayuu kusoo biiray horta asaga wuu heesi jiray laakiin heesaha wuxuu aad jaars ugu helay waa ninkii lagu furay asaga Ilaahay naxariistee iyo Goobe Ceel Jaale markii Ceel Jaale la furay labadooda loo diray muddo fogay ku maqnaayeen saddex bil ilaa bil ma ogi marka odiga markaasoo isoo xuray marka heesa kooban oo aad loo jecel yahay oo taariikh leh waa laheyd sida heeska kale aroos oo kale labnaan iyo dusha ayga xagan iyo koodkoodaas iyo heesa fara badan oo taariikh ah
wuu lahay. marka allah ha u naxariisto cumar shooli taariikh aada u dheer ayuu ku lahaa fanka dadka ay sida aadka ah iskula soo shaqeeyeen oo ay iskugu dhowaayeen yaa ka mid ahaa way aada isugu dhowaayeen kooxdii waa beri oo xamar joogta khaasatan maxamed ciise cabdi allahu mustacaan goobe soomaali jaas aaday isugu dhowaayeen laakiin isagu wuxuu ku xirnahay gurubkii maxamuud cabdullaahi ciise isagu rabaayadii la dhahay qabrigii jaceylka iyo xuudaha allaaka jaceylka waxaasta ninka soo timu waay gurubkaasoo ku jiray marka sidoo ku yimid magaca ah madaalaha hoolada waa beri oo caan uu ku ahaa marka madaalaha wuxuu ku yimid aniga horta qeyb aan ka qaatay nus qeybta kalena waxay ahayd berigii hore markii riwaayadaha oo gobolada la geeyo dad waxay u baahan yihin intii riwaayada la bilaabin ama heeso madadaalo ama wax loo sameeyo shelu shooli wuxuu waa ilaah naxariistee markii riwaayadda sagaalka bilaabinayso sideedda markuu yimaad ilaa sagaalka uu heesi jiray dadkii oo raali gelinaya kow iyo anigana waxaan igu xiray barnaamij aad u culus ah barnaamij la dhihi jiray kadis marka sababta oo barnaamij kadis wuxuu ka bixi jiray subaxii jumcaha laba sac waxaynu u qasbi jirtay anigii shooli khamiis saan usoo kacno ilaa jumcaha inaan soo jeedno sababtoo ah habeenkii waxaan soo dhameynaynaa muusikada jumcaha jumba toban sac koob toban sac waa salaad subax sideedana waxaa laga rabaa barnaamijkaas marka waxaynu u ahaan jirtay saan usoo baxno inaan maqaayadahaas ama aan aadno ama jaziira ama jungle salaad aan soo dugano saa usoo socono tiyatr inaan nimaad suwixii halka sac alaabta aan ragabna anagoo daalan waa barnaamij marka barnaamijkaasi kadis aad ka wada shaqaynayseen labadiina ayaa muusika ka tumi jira markaas maya aniga iyo asaga allah yarxam nuur kulaal dhuxulo iyo wiil cumar dhahaan cumar jiis marka cumarkaas waxaan ku ceeman jirnay haddii anigi shooli soo daahno inuu barnaamijka heesti kadis waa inuu ku furo afarteena ahe marka shooli wuxuu ahay nin aan daaleynin markii dambe wuxuu igu yimid dalka imaaraadka carabta xaflad uu dambeysa ana isaga waxaan ka dhignay maxaa lalaha svisera haddana london igu soo dhaweeyey 2000-kii hadda marka u dambeeyey sanad ka hor ayaan wada sheekeysanay oo ismaqalni warzoliana wanio xariiq u maqneed ee wuxuu yihi aniga hadda waxaan ku maqnaay jigjiga iyo jabuuti labaxaasaan soo guursaday waana kala soo tagni hal wiile i dhashi halna gabar bas markaasoo yihi xamaraan gaaraa waa soo naqanaa waa tahay shooli ma la garanaya inta caruur ah ayaa ifka uu kaga tegay allah u naxariistee wallahi taas waxa waaye su-aashaas waa culus tahay waa culus tahay waa tahay waxaa jirtay in maalmo ka hor uu ka hadlay warbaahinta oo warbaahintu ay soo bandhigtay isagoo sheegaya in uu caafimaadkiisu aada u liito oo isbitaal uu ku jiray uuna codsaday dadka soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ahba in ay garab siiyaan oo loo gurmado arrintaasi gurmad muuqda oo la fidiyey ilaa iyo hadda ma jirin ma la dhihi karaa shooli dayacay u dhinto horta keenidu g b ama dowladda ha u orodo ama iyay u ordi marto geenidu waa xaq maalintaas waa dhibo lahay isaga laakiin anaga war aan la hubin oo na soo gaaray dad ka mida gobolka ayaa ballan qaaday inay u tageen iyo inay u tegin magu dembiyaawi kara laakiin waxaan maqlay dad oo gobolka ah ayaa ballan qaaday marka ma dhihi kari waa tageen iyo ma u tegin iyo waa la balamiyey ilaa wax waa loo ballan qaaday alayidhi siday tahayna kolle way soo bixi doontaa maaliyeed ee gurmadka uu ka dalbaday oo uu yidhi ha laysoo gaaro ma muuqan wax rasmi ah oo gurmad ah oo loo fidiyey laakiin soomaalidu waxay caan ku yihiin marka qofka uu dhintana inay u tacsiyeeyaan marka uu u baahan yahay garabkana qof walbaaba uu ka aamuso marka taas siday noqonaysaa g b warka aad sheegaysa waa runta abwaan kaari marino odaga wuxuu yihi soomaali aasi og aasi og waa run marka waxaan waxa waaye hadda anaga ani adiga ma dembiyaabi karno marabna in nagulo qaado qiila waqaala ama qoladaasoo ahay xamar ma joogno
ninkii waa dhintay ilaahay u naxariisto, ilaahay sabar iimaan awlaadiisana ha ka siiyo. Qolle waa soo bixi doona. Waa tahay aniga oo tacsida la kula wadaagayo dhammaan oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya iyo caruurtii uu ka tegay meel walba oo ay joogaan. Ugu dambeyntii kelmadaada ugu dambeysa. Horta waxaan rabaa JB intaan kelmadeeda aan dhihin laba kelmadood inaan ula hadlo ummadda Soomaaliyeed iyo wariyeyaalka iyo inta TV Soomaaliga furan. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan la hadlaa kow wariyeyaasha, fadlakum, ninkan abwaanka la dhaho Maxamuud Ismaaciil Xuseen Xudeydi, walaalayaalo Axmed ma la dhaho, tan lamaad ku naqda warka aad duubaysiinne, waxaan ka codsanaa ayi TV inuu lahaado wax la dhaho jansuuro ama kontrool. Qaarkood waxaan maqlay fanaaniintii ku leeyihin Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, ilaahay u naxariisto, wariyihiin wuxuu taagan yahay ku soo dhawaada Axmed Ismaaciil Xudeydi oo fanaaniintu taxsiin u direyso. Walaalayaalo, hadaadan magaca ka seenin ha ku degdegina. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Ismaaciil Xudeydi waa nin taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed ama meel uu ka yimid min xadan ilaa Soomaaliya. Waa nin dowladii soo maray Soomaaliya ay xishmeen jireen. Waa nin degnaay African Village, dowladii kacaanka oo xushmad loo dejiyey, mushaahar gooniwe si odaytinimo oo sharaf leh loo sii jiri. Marka walaalayaalow, magaca hadaadan aqoon u lahayn dadka fanaaniinta warsada, kow. Tan labaadna waxaa nasiib daran u arkaa maanta nin ibni aadanka marka u dhinto wuxuu kaaga baahan yahay duco. Fanaaniin qaarkooda inay barnaamij ku keenaan oo qosol qosol xamana corona ah kan ah waa ceeb, ceeb waay ceeb. Ninkan waa nin adoo kale oo kaa weyn oo ixtiraam leh. Qosol waxaa lagu keenaa ama markii masjid isugu dhiibaayo ama dowlad wax laga sheegaayo. Hadduu nin mas-uul ah jiri oo dhintay waxaa rabta sameey, laakiin ninkan waa ceeb asoo meedkiisa maanta la aasay. In fanaaniin qaarkood oo da'yar inay ku keenaan barnaamij qosol qosol cabane aad baan ugu xumahay. Arrintaasna waxaan ka codsanaa gudoomiyaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo xamar fadhiyo inuu arrintan warcad ka keeno. Kooxdii waxaa samaysanay way isyaqaaniin inay apologize ka dhiibaan. Xudeydi waa nin Soomaali, waa nin qaran, ma ahayn nin qabiil, ma ahayn nin jaga soo qabtay xildhibaan, ma ahayn wasiir, ma ahayn nin. Wuxuu ahay shacbi caadi ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay u haysay taariikh. Marka waxaan ka codsanaa gudoomiyaha abwaaniinta Soomaaliyeed hadduu i maqlaayo inuu fanaaniintii oo barnaamijkaas asoo maanta la aasay oo meedki weli laba beri ama saddex beri aan god ku jirin in barnaamij lagu keeno qoso qoso waa ceeb. Walaal JB, waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo ku hadlaayo fanaaniinta ugu da'weyn maanta fanka kasoo haray. Kow, Xareed Ismaaciil Dunya. Labo, Baxsan. Saddex, Maandeekh. Afar, Xaashi Cabdow. Shan, Saciid Maxamed Xarawow. Lix, iyo Ustaad Axmanaaji iyo dhammaan fanaaniinta hoolada waa beri iyo dhammaan kooxihii dalka ka jira fanaaniinta iyo inta fanaan Soomaali kan ugu yar ama kan ugu weyn kulligooda oo adduunka ay joogaan anoo magacooda ku hadlaayo. Halkan waxaan tacsiin ugu diraa qoyskii iyo caruurtii iyo ehelkii oo ka tagay walaalkeena saaxiibkayga Cumar Cabdulle Shooli. Waxaan leeyahay ilaahay u naxariisto, ilaahay khabrigiisa leh waa sax oo uligo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay Maxamed Maclow Nuur iyo weliba Ustaad Axmed Naaji Sacad oo barnaamijka maanta ka qayb qaadanayay. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynay taariikhdii Allah u naxariistee
عمر عبدالله شولي او ku geeriyooday magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Barnaamijku waxa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada. Inta barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono dhammaanteen waxa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.